dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع المصطفى خليف عمر وإن شاء الله تعالى ما أنت هلك نيدين كسو قدبين دون المعدد حسابتا فصل قصدها أرضي وحين كسو دحجرني يونتكيني length and area وحين كسو دحجرني يونتكيني length and area إن شاء الله تعالى ما أنت وحين دي بيدين حسوسين دونا لبدين عشر قدن بي labada cashir ee ugu dambeeyay ardayay waxay ka warramayeen sida la isku beddelo meter and centimeter okay way si wanaagsan maanta la ila socdo example okay convert meter to centimeter. Saalihiin kowaad waxaan ku qaadan doonaa sida metrka loogu beddelo centimeter. Waxaanu xasuusanahay oo aanu isla naqaanaa in 1 meter halka meter uu ku leeyahay 100 centimeter, 100 centimeter. Intaa waxaan u malaynayaa arday iyo ardayad kastaaba inay si wanaagsan u xasuustaan haddaad isweydiinayso taloo mtaasi maxay u taagan tahay, waxaa loo soo gaabiyey meter. Cmtaasina maxay u taagan tahay, waxaa loo soo gaabiyey centimeter. Okay, haddaynu ka bixino dhowr tusaale, tusaalaha koowaad waxaa lagu odhan karaa 3 meter waxaad u beddeshaa 2 centimeter u beddel. 3 meter waxaad u beddeshaa centimeter u beddel. Haddii aan doonayo 3 meter inaan u beddelo centimeter, tallaabada koowaad aan sameynayo aan xasuusanayo waxa weeyaan waa qodobka weeyaan. Tallaabada koowaad aan xasuusanayo waxay waa in 1 meter, in 1 meter uu leeyahay 100 centimeter, waa inaan intaa xasuusnaadaa. Intaa haddii aanan xasuusnayn ama aanan xiftisanayn kama shaqayn karayo xisaabteeda. Okay, waayahay marka waa inaan soo qortaa 1 meter halka meter wuxuu ku leeyahay 100 centimeter, wuxuu ku leekaanayaa 100 centimeter. Dee ka sii socon, 1 meter maxaa ku xiga 2 meter, 2 meterkiina maxay ku leekaanayaan 200 centimeter, waxaad iska sii garanaysaa 3 meter inay ku leekaanayso 300 centimeter, jawaabtaanu socdaana waa tan weeyaan, marka maxaa laygu yidhi 3 meter markaan u beddelayo centimeter waxaan odhanayaa 3 meter. 3 meter waxay ku leegtahay 300 centimeter, 300 centimeter. Inta badan imtixaanada waxaa lagu soo daraa iyadiyo qaabka u qoran, halkaasaan idinku qoraya inta badan imtixaanada. Oo maxaa la yidhaahdaa, eeg hadduu fiirso, maxaa la yidhaahdaa halkaa waxaa lagugu qorayaa meter, halkaana maxaa lagugu qorayaa centimeter. Inta badan imtixaanada iyadoo qaabka iyo classwork-ka iyo layliyada buuggaba iyadoo qaabka u qoran ayay ku jirtaa, waay halkaas waxaa lagu qoraa 1, halkan waxaa lagu qori karaa 3, halkan waxaa lagu qori karaa 400, halkan waxaa lagu qori karaa 6, halkan waxaa lagu qori karaa 100, halka waxaa lagu qori karaa 700. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, iyadoo sidaasoo kale u qoran ayaa lagu odhan karaa isku beddel. Maxaa looga jeedaa halka meter imise centimeter buu ilaaka, waa inaan isla markaaba xasuusan karaa 100 centimeter, waa inaan horteeda ku qori karaa. Halkana waxaa laygu qoray 400 centimeter, halkaa waxaa laygu qoray 400 centimeter, baa halkaa laygu qoray 400 centimeter. Maxaa layga doonaa inaan ku celiyo meter 400 centimeter? Haddii centimeterka aan u bedelaya meter, labada siroon baan masixi jiray. Maxaynu samayn jirnay?
سالهاني مكادين أفر بقوله سنتيمتر هدي اللي يقوله هذا أبدل متر محيي نسمين شرني سيرو يدوم إنه كان كم مسيح شرني بس لو هذا سيرو من إسكام صحينا هل كان محيي نقصه هريا فور كليا محيي نقصه هريا فور كليا أفر متر محيي نقصه هريا أفر متر هل كان فورم بيقصه هريا هل كان أبو حلي يقول صدح متر أبدل سنتيمتر لبس سيرو من هاني صدح بقول و سنتيمتر هل كان هو لح متر وحال يقول سنتيمتر وبدل لبس يرو مرها يعني خلاص وبين ثابة هل كان هو بقول سنتيمتر وحال يقول متر دي بقولي محن سمير يا مرك هذا بقول كي سنتيمتر سنتيمتر مرك ينو تشغني اينو بدل يشرني تو متر محن سمين شرني لبس يرو منك مسح شرني لبس يرو نجا مسح هل كان محيو سهريا هل كان محيو سهريا 1 متر halka waxaan ku qoranayaa 1 kaliya mitirki wuxuu ugu yaala xagga sare 700 oo centimeter baa lagu wariyay u bedel mitir 7 meter waxaan u maleynayaa in intaas wanaagsan la ila fahmi sida la isku bedelayo meter and centimeter waa yahay aan iska soo masaxo si aan qaybta labaad ee 10 ka bilaaban iska soo masaxo hadda aan iska soo masaxo Okay. Qaybta labaad hadaba xisadeena waxaan ku qaadan doonaa sida loo soo saaro perimeterka. Sida loo soo saaro fine. So, horta aan idhaahdo example 2. Example 2 aan idhaahdo. Tusaaleheena labaad waxaan ku qaadan doonaa maanta. Cashirkeenii u dambeeyay. Example 2. maxaynu soo dhigannay waa ka perimeter kaas ay nidi ugu yarno madona perimeter ka okay fine perimeter find the perimeter find the perimeter perimeterku waxa weyn waa wareegi sideebeen u soo saarin hadaba gibigeeda waxaan ka bixin doonaa laba tusaale hadeen ugu badnaan insha Allah laba tusaale aan ka bixinno maxaynu sameyn karnaa shaxan kan oo kale inuu sawiran karnaa kaas oo kale kaada pentagonka ama shan geeslaha kaas ayuu maanta soo saarinay wareegiisa shaxan ka ayuu maanta soo saari doonaa wareegiisa sideebeen u soo saarina halka waxaan oranayaa waa 2 cm badi halkana 2 cm okay 4 cm 4 cm ina aan kalana 4 cm kana 8 cm benta gonka ama shan geeslahaas waxa la yiri waxa soo saarta perimeterkiisi waa sideebeen u soo saaraya perimeterka hadaba shan geeslaha okay waxaan sameynayaa dhamaan dhinacyadiisa ayaan isku soo geynayaa dhamaan dhinacyadiisa ayaan isku soo darayaa waxaan ka bilaabayaa ka waxaan ku xisiin doonaa ka kale kan aan ku xisiinaya kaas aan ku xisiinaya kaas aan ugu dambeysinaya ka doontana aad ugu wad ka bilaabi kartaa oo maxaan sameynayaa waxaan ka bilaabayaa 8 cm ka 8 cm plus maxaa ku xigaya 4 cm kan ku xisiinaya plus 4 cm balas maxaa ku sii xigaya 2 cm ka balas maxaa ku sii xigaya 2 cm ka kale balas maxaa ku sii xigaya 4 cm ka balas waxa ku sii xigaya 4 cm kadib maxaan sameynayaa waan isku soo geynayaa oo aan simbali waan isku soo geynayaa oo maxaan isku soo geynayaa aan ku calaamadiyo number iska isku soo geynayo kan kuwan aad isku soo geynaysaa 8 cm plus 4 cm plus 2 cm plus 2 cm plus 4 cm kuwaas aan isku soo geynaya hadaba aan isku soo geeyay la soco okay 8 plus 4 waa 12 cm plus
2 centimeter plus 2 or 4 centimeter plus 4 centimeter plus 4 centimeter. Okay, and as kusoo dagay hada number labaad 2 alif plus 4 was 16. 16 plus 4 was 20. 20 centimeter. Maxay soo baxaysaa jawaabtu? 20 centimeter. Hadaba shaxan kasta hadii lagu soo qoro mid kasta hadii lagu soo qoro sidaas unbaad uga shaqeynaysaa shaxan kasta hadii lagu soo qoro sidaas unbaad uga shaqeyn doontaa hadii la helo. Tusaalaha aan ku soo gabagabeyn doonaa waxa noqon doonaa 4 centimeter, 2 centimeter, 3 centimeter. Shaxankaasi lagu yiri primitrix soo saar. Maxaan sameynayaa hadda mise aan soo saaro? Shaxanadan baan isku soo geynayaa. Waxaan oranayaa waa 3 centimeter plus 2 centimeter plus 4 centimeter. Okay, B-di maxay leeg haanaysaa? 3 plus 2 waa 5, 5 plus 4, 9 centimeter. 9 centimeter. Okay. Aan ku calaamadii walibana. Ku calaamadii kaas. Shaxankaas ka weeyaan. Okay. Hadaba waa inaad ka shaqeyn kartaas imika laga bilaabo waa inaad ka shaqeyn kareysaa. Tusaalayaasha faraha badan halka ku yaala arday waa inaad guriga kaga shaqeyn kartaa markaad xisaabtaas soo fahanto. Markaad tan soo fahanto, taa markaad soo fahantay, waa inaad tan hadaba ka shaqeyn kartaa imika. Marka koowaad maxaad sameynaysaa? Marka koowaad qaybtan ku celceli si wanaagsan u fahan, si fiican u fahan, kadibna waxaad ka shaqeyn doontaa dhammaan qaybaha kale oo dhammaad ka shaqeyn doontaa. Hadduu ilaahay idhaahdo, halkaas ayaan maanta arday xiisadeennan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa dadaal iyo guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.